assalaamu calaykum. Waalaikum salaam saaxiibta. Soo dhawaada kuna soo dhawaada mar kale ee barnaamijkii Transfer Update. Barnaamijka waxaan ku eegnaa wararka suuqa ciyaaraha, kuwooda ugu dambeeyey, ciyaartooda lala xiriirinayo kooxa, kuwoodii la iibsaday oo wareegeen, iyo warbixino kale oo gaagaaban oo ku saabsan ciyaartooda iyo ciyaarihii dhacay. Marka intaana barnaamijkan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa in aad subscribe saarto barteena YouTube-ka, barteena TikTok-na aad follow saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashadiina, kuna soo dhawaada warbixintii oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo kooxda Chelsea iyo Real Madrid, ayaa waxay ku tartamayaan goolhaye ka ciyaara horyaalka MLS-ka. Kooxda Chelsea ayaa go'aansatay inay Real Madrid kula dagaalanto goolhayaha kooxda Chicago Fire ee Gabriel Solanina, oo hore loo sheegay in kooxda reer Spain ee Real Madrid ay la seexanayso xagaagan. Kooxda waqooyi London ka dhisan ee Chelsea ayaa go'aansatay in Real Madrid kula tartanto goolhayaha Mareykanka horyaalka Mareykanka ciyaara ee Solanina, waxaana arrintan dabada ka riixaya wakiilaha cusub ee kooxda dhowaan iibsaday kooxda ee Todd Boehly, oo doonaya in lacabkan lagu soo daro liiska goolhayaasha ay Blues heysato. Waxaa la yaaba kooxaha waaweyn ee Chelsea iyo Real Madrid inay ku tartamaan ciyaaryahan aanba ka ciyaarinba shanta horyaal ee qaaradda Yurub, iyo xitaa horyaalada la yaqaana ee Brazil iyo Argentina, balse waxaa muhiim ah in goolhayahan uu yahay goolhaye aad u wanaagsan oo qaab ciyaareedkiisa soo jiitay ee kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub sida Real Madrid iyo Chelsea. Marka Real Madrid waxaa laleeyahay ayada Madrid ayaa goolhayahan 80 jirka ay uu ku jiray xidigaha ay marka horeba doonaysay inay la seexato xagaagan, waxayna rabtaa inay tartan la geliso goolhayahada jooga kooxda goolhayaha koowaad ee kooxda Sport Courtois. Soo marka si uu ugu noqdo bedelka Thibaut Courtois, maadaama uu goolhayaha labaad ee hadda ee Andre Lunin uu doonayo inuu tago koox uu post joogtaa ka helo, hase yeeshee Chelsea oo hormuud u yahay Todd Boehly ayaa iyaduna dooneysa inay hesho goolhayahan aad loo qiimeynayo. Marka horyaatalyaaniga naftarkiisa Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Blues ay soo gashay tartanka Solanina, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada uu ku sheegay in Real Madrid aanay meena ka maarmin goolhayahan ay aad ku xiiseynayso hay-adda naftarkeeda. Marka waa isku haystaan labadan koox, waana arkaynaa halka uu ku dambeeyo, marka halka uu ku biiro markuu dhammaado suuqa ciyaaraha, markuu soo xirmo. Dhanka labaad ayaa lacabka Liverpool iyo xulka Masar, Mohamed Salah ayaa ku riyoonaya inuu noqdo laacibka ku guuleysta abaalmarinta ugu sareysa ee FIFA Ballon d'Or. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu ku haminayo inuu dunida ilowsiyo xasuustii gaarka u ah George Weah. Yacni George Weah ayaa ku guuleystay mar 1995-kii laacibka ugu wanaagsan adduunka ama dunida FIFA Ballon d'Or, oo hantay sanadkii 1995-tii. Marka laacibkan reer Masar ayaa isagana doonaya inuu xasuustaas iloobsiiyo oo ku guuleysta isagana markiisa laacibka dunida ugu wanaagsan. Laakiin waxaa la sheegayaa ninkan inuu markuu dhammaystay sanadkii 2021-kii kaalinta todobaad, marka wuxuu rabaa in loo doorto laacibka ugu wanaagsan oo uu tartamo. Laakiin qiyaas ahaan laacib xilli ciyaareedkan dhammaaday ninkan wax koobab saas u badan kuma guuleysan. Dhanka saadaalinta waxa u badan laacibka reer France iyo kooxda Real Madrid ee Karim Benzema, balse xidiga reer Masar ee Mohamed Salah ayaa mar kale ka hadlay layaabkii ku dhacay sanadkii hore ee 2021-kii oo uu kaalinta todobaad ka galay liiska ciyaartoodii ku tartamay abaalmarinta xidiga ugu sareeya ee Ballon d'Or. Waxaase uu sanadkan rajeynayaa inuu noqdo ciyaartooga lagu doonsiinayo. Salah ayaa hore usoo guuleystay abaalmarinta xidiga ee horyaalka Premier League ugu fiican ee BFA iyo midka ururka qorayaasha ee qoraan FWA ee xidiga sanadka
xidigii sanadka Premier League waxa kale oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee taageerayaasha qoraan taageerayaasha bixiyaan. Sidaas oo ay tahayna abaalmarinta Ballon d'Or ayaa aad loogu hadal hayaa Karim Benzema iyo Sadio Mane oo kaga badan dhinaca guulaha, balse 19 jirkan ayaa ku riyoonaya in markiisa ay noqon doonto oo isagu uu ku guuleysan doono si uu noqdo ciyaartoygii labaad ee Afrikaan ah ee ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or markii laga soo tago Joshua. Haddii aan eegno kooxda Manchester United, tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa la sheegayaa inuu ku qanciyay laacibka xulka Netherlands iyo kooxda Barcelona Frank de Jong inuu kusoo biiro kooxdiisa Manchester United si uu dibdhexaad ugu noqdo mashaariicda dib loogu dhisayo kooxda. Kooxda Manchester United waxay baadigoob weyn ugu jirtaa laacib qadar dhexe maadaama ay ka tageen kooxda laacibiin badan sida Paul Pogba, Matic, Lingard iyo Juan Mata. Marka waxay rabtaa inay hesho laacib qad dhexe ee beddel ugu dhigto laacibiinta meesha kooxda ka tagay qandaraaskooda dhammaaday xilli ciyaareedka hadda dhammaaday. Barcelonana waxaa haysata dhaqaale xumo awgeed marka waxay rabtaa in laacibiin badan ay kooxda ka dirto oo mushaar badan ka qaadanaya. Marka Frank de Jong Manchester United waxay ka faa'iideysanaysaa dhaqaale xumada haysata kooxda Barcelona, marka waxay rabtaa inay ka qaadato laacibka aadka loo qiimeeyo ee Frank de Jong si uu Manchester u soo biiro. Marka Frank de Jong asaga da'diisu waa 25 jir, Barcelona diyaar waxay u tahay inay iibiso xagagan si ugu hesho lacagta ay ku doonayso laacibka weyn ee weeraryahanka kooxda Bayern Munich haatan rabo inuu ku baxsado kooxdaas ee Lewandowski. Marka lacagtaas kasoo qaataan kooxda Manchester waxay rabtaa inay ninkan kusoo iibsato. Marka arrimaha Manchester suuqeedan waxaa ugu muhiimsanaa midaas oo Frank de Jong ayaa la sheegaa inay rabto inay kasoo qaadato kooxda Barcelona. Arrimaha kale ee suuqa haddii aan eegno, kooxda Benfica ayaa si rasmi ah u shaacisay inay Liverpool ka iibisay weeraryahankeedii weynaa ee Darwin Nunes oo ayaamahan sida weyn loo doonayo suuqa saarnaa in badan. Liverpool ayaa iyadana la filayaa inay dhinaceeda maanta xaqiijiso saxiixa Darwin oo qalbiga gashaday asagana tirkiisa inuu noqdo ciyaaryahan Liverpool ah, balse waxaa la sheegay inay kula tartamayeen laacibkan kooxaha Ingiriiska dhisan ee Newcastle iyo Manchester United. Qaasatan Manchester United ayaa si weyn u doonaysay, balse saacadii ugu dambeeyay iskaga hartay raadintiisa. Benfica ayaa warbixin rasmi ah oo ay soo saartay ku xaqiijisay in Nunes uu u wareegay kooxda Liverpool qiimo ahaan 75 milyan ay bixin doonto, balse 25 milyan kalena ay gadaal ka bixin doonto. Markii uu Liverpool 75 milyan ayay dhiibtay, 25 waxay dhiibtay 75 milyan, 25 gadaal dambe ay ka bixin doonaan oo wadar ahaanna waxay isku noqon doontaa 100 milyan oo pound. Marka sidaas ayay ku xaqiijisay kooxda Benfica. Liverpoolna waxaa la rajeynayaa inay saacadaha soo socda maanta ay ku dhawaaqi doonto. Darwin Nunes wuxuu noqonayaa saxiixii koowaad ee soo gaara kooxda Liverpool. Ugu dambeyn, kooxda Manchester City ayaa shaacisay heshiiskii kula soo wareegaysay laacibkii hore kooxda Borussia Dortmund iyo xulka Norway ee Erling Haaland. Laacibkan ayaa shaacitaankiisa kadib sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro kooxda Manchester City oona ku haboon yahay halkan, isagoo dhanka kalena amaanay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Wuxuu yiri asugu hadalkiisii wataa Man City heshiisa cajiib ah ayay ii tahay, aniga waan faraxsanahay, waxaa jira ciyaartoy badan oo heer caalami ah oo safkan ku jira. Guardiola waa mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican taariikhda, sidaas darteed waxaan aaminsanahay inaan joogo meel sax ah si aan u rumeeyo hamigeyga iyo riyadeeda. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo sheegaya shaqsiyan isagu si weyn u doonaya inuu si shaqsiyan u gaaro heer caalami ah oo ku guuleysto koobab badan. Wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan goolal dhaliyo, koobab ku guuleysto oo horumar badan aan sideeda ka sameeyo. Marka
ahlan ugu dambeyn waa la shaaciyay saxiixiisa, wayna soo bandhigtay kooxda Manchester City. Waxaa la rajeynayaa maalmahan soo aadan ka dhiman bishan in saxiix kale Julian Alvarez oo isagana lagu dhawaaqo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii falanqaynta transfer update ee suuqa ciyaaraha. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan mar kale in mar kale aad barnaamijkiina like saartid, share gareysid, YouTube-kiina aad kusoo biirtid, subscribe aanu taabatid, barta aan ku leenahay TikTok-ana aad follow dhaahid. Waa ku mahadsantahay.